وسومالي لا رسوس كيدا اينو هايستنو هادي سيدا وي تاي لوكي بيو انا كابتن سكا امبوليستا وروح ندشي انا امبل عاصمة داون انا دافيسان او هاويان غوبالا دا جاران او هاويان غوبالا دا بريغا جاران او هاويان غوبالا دا لو عدالا سميو صندوقا دليلا دول بدن با هوغنيا فشل بدن با دول هوغنيا إن ماذا كهلنا تطابق لكم بالشيءين مدى حينك عجين كي قرن كأو مدى حملك سريولة تابتاب مجرتو وحينو شيء إن لعق أفر مليون أو دولار أي كجرتو حقيقك عجين كجناع سجاء حسب معارضك وطني عبد الرشيد جيس ووربعين تقول هذا المجال ده هرجيسا أي دليله هو عسلا وسوي شيء صندوق هرمرين تدليرتا وتطبات كهر لغو فري مجال ده هرجيسا عبد الرشيد أي واحد وشيء إن لعق كم قنطة الصندوق سي سيدو كله waxuu xukuumadda u soo jeediyay in lacagtaasi soo cadeeyaan halkay ku baxday sidee la socono waxay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya sheegtay inay hirgelisay sanduuq loogu talagalay waxa weeye dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland in waxa weeye wax loogu qabto oo waxa weeye amal la'aantooda ama arimahooda waxii wax loogu qabanayo loogu qabto siday xukuumaddu inoo sheegtay sanad ka hor madaxweyne ku xigeenka qaranku wuxuu sheegay lacag 4 milyan oo dollarka Mareykanka ah inay account-ka ku jirto sidoo kale madaxweyne ku xigeenku wuxuu sheegay in xukuumadii hore ee Axmed Siraayo 1 milyan oo dollar ay sanduuqa kaga tagtay 3 milyan ee dollarna xukuumadda hadda joogta ay waxa weeyaan ay ku dartay waxaan markaa isweydiin mudan maxaa sababay in laba maalmood ka hor waxa weeye xafladda lagu qabtay aqalka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland inamadii ku hadlayeen maamulka sanduuqa inay sheegeen in sanduuqa lacagta ku jirta ay tahay 700,000 dollar hatta 1 million ma dhaqra waxay isweydiin mudan lacagta farqiga inta leeg ee u dhaxeeya halkee buu maray xisaab celinteedii meeday hadii xukuumadii hore ay 1 milyan kaga tagtay halkii milyan maxaa lagu qabtay 3 milyan ee kale halkay ka baxeen waa in isweydiina waayo sanduuqa sal loogu talagalay ama laga hadlay wax madaxweyne ku xigeenka xafladii sagal jeed loogu qabanayay wax weeyaan sanadkii hore uu ka sheegay in ay jiraan dad ganacsato ah oo wax weeyaan lacag ku bixinaya oo wax weeyaan sanduuqa dhaqarash gelin madaxweyne ku xigeenka sheegay dadku sidee bay sanduuqa u maalgelin karaan hadii tii horeba calaamad su'aal ay taalo oo markaa waxay noqonaysaa wax weeyaan in lagu raad gato wax weeyaan dhalinyaro wax loo qabanaya arrinta waxaan u soo jeedinayaa xukuumadu yaanay arrintu inaga noqonin qowda maqashi waxba u qabanay waxa weeyaan sanduuqa 3 milyan 4 milyan ee dollar ay sheegeen ayaa laga rabaa xisaab celinteedii waxa weeyaan sidaynu ognahay dhalinyarada maanta amal la'aanta waxay maraysaa 85% dhalinyarada Soomaaliya waa bilaa amal sanad kasta waxa soo graduate gareeyay ugu yaraan 5,000 oo ardayba soo qalin jabiya bal ee iska daayay golaha wasiiradu iyagoo suurka iyo waxa weeyaan iyo tayga iyo waxa weeyaan siday u sharaxan yihiin ay u tagaan ayay safka hore fadhiistaan safka hore waxay la fadhiistaan ma aha hal abuur ma aha mashruuca dhalinyarada ay qabanayaan oo ay dadka kaga farxiyaan idhaahdaan waxa soo idin qabanayna waxay ugu tagaan qodobada iyo sawirba ugu tagaan waxa la yaaba waxa weeyaan xaflad kasto qalin jabin oo dhacda macalinku roolkiisa uu qaatay oo ardaygiiba soo saaray oo hooyada xafladda fadhida roolkeeda way qaadatay oo ardaygiibay soo saartay oo waxa weeye ardayga meesha fadhiya roolkiisa uu qaatay oo uu dadaalay oo uu graduate gareeyay laakiin xukuumaddu meesha tagto oo safka hore fadhiisato oo dadka ku cidhiidhida wax allaale iyo waxay roolkoodii qaateen ma jirto shaqaabuurna uma sameeyaan bal iyagiibaabay calaamad su'aal dul saarantay 4 milyan ee dollar xukuumadda waxaan ugu weydiinaynaa madaxweyne ku xigeero waad hadashay xaqiibaad ku aadinto lacagti ku jirta sanduuqa jeegtay inamadii maamulii sanduuqana waxa sheegay 700,000 dollar inay ku jiraan lacagta firqiga inta leeg ee sanduuqa ka maqani halkay tagtay hala sheego sababtoo ah sanduuqa waxaa loogu talagalay inay dadka muxsiniinta reer Soomaaliland dhalinyarada ku caawiyaan waxaa sanduuqa loogu talagalay in ay dadka ganacsatada ahi ku caawiyaan waxaa sanduuqa loogu talagalay inay beesha caalamka iyo international community-gu ku caawiyaan oo haddii ay calaamadu su'aal ba saarantayba maxaaba la caawini doonaaba soomaalidu waxay ku maamada biyaan hortooda arkay dabadooda waa hube teeda labaad waxaan ugu baaqaynaa war wax kastaba ha noqoto oo wax kastaba ha idin noqoto war wax kastaba ha idin baxdo iska ambulaysta war waxaan idin sheegaynaa unbal caasimada uun inaad dhaafisaan oo waxa weeyaan gobolada gaaraan
oo waxa weeyaan gobolada bariga gaaraan oo waxa weeyaan gobolada loo cadaalad sameeyo oo waxa weeyaan wixii xeerada gacanteeda ku jira maanta Soomaaliland halka ay taagan tahay iyo waxaynu ka cabanayno iyo kala shakiga iyo waxa weeyaan kala faqa iyo waxa weeyaan warwarka dadku qaba wax kala maaha war wixii aynu haynay oo waxa weeyaan la ino qaybin waayay oo la ino cadaalad sameey waayay weeyaan war waxaynu u baahanahay wax kasta inuu cadaalad ku qaybsano war Soomaaliland resourcekeeda aynu haysano hadii sida ay tahay loo qaybiyo inaga badan 3.5 million baynu nahay bad iyo beer iyo macdan iyo wax waliba way buuxaan hadii aynu deeqihii waxbarasho ee scholarship-ka aba ay calaamad su'aal ka soo noqoto haddii sanduuqii lacagtii ku jirtay ay calaamad su'aal ka soo noqoto haddii shaqo abuurkii shaqaalihii hay'adda shaqaaluhu qaadanaysay ay calaamad su'aal ka soo noqoto haddii darajooyinkii shaqaaluhu kala qaadin calaamad su'aal ka soo noqoto oo de adeer maxaa meesha yaalay markaa in isku aaminaynaaba meesha taala sistemka dawladnimadu dawladnimadu waa heshiis bulsho waxaynu heshiis ku nahay waxa aynu wada dhiganay wixii aynu haysana haddayna si isleegu qaybsan oo welibana ayna sida dadka loo kala koriyo gobolada qaar aynu arkayna sida yihiin aan loo qaybin wax laali wax ka hagaagaya ma jiraan waxaan xukuumadda ugu baaqayna sanduuqa ee dhaliilaha dul badan baa hoganaya fashil badan baa dul hoganaya inamada ka hadlayna 700,000 bay sheegeen madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto wuxuu inoo sheegay in lacag 4 milyan oo doolar ay ku jirto waa qaladkii labaad ee xukuumadda ay gasho siduu inoo sheegay wasiir Sacad Cali Shire deyntii ay xukuumaddu waqtiga hore ku jirtay waa la sheegay way yarayd markii dambena dhowr iyo 20 milyan oo deyn dhowr iyo 40 milyan oo doolar ku jira marka waxa maadaama farqi intaa lagu jiro oo waxa weeyaan golihii wakiiladana ay ka hor sheegeen oo fashilkii labaadna uu tan sanduuqa yahay waxa weeyaan aaminaad waa meesha ka baxaysa nidaamka dawladnimaduna waa is-aaminaad weeyaan sistemka dawladnimaduba wuxuu ku soo ururaa waa is-aaminaad weeyaan marka maanta baaqan halkaa ka diranaya kab xisbi mucaarad ahaan wadaniha waxay tahay war wax kalood haysaan halkaa hal la dhigo oo wixii la idiin dhiibtay iyo ammaanadii la idiin dhiibtay iyo wixii ummaddu idiin dhiibtay ee idin soo gaadhay sheega oo ummadda u caddeeyo horkeena baan idin leenay xaqa ku aadimo oo sheega dhalinyarti maanta rajo darray qabaan waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah inay yaro dhalinyaro oo jaamacad qalin jabiyey oo intuu shahaadadiisii iyo goonkiisii soo qaato dab iyo gabriid iyo gaas mariya wax ka xun ma jirto wuxuun baynu yaro jirnaa ardayda qalin jabiyey jaamacadii ku noqdaan inay idhaahdaan shahaadadu waxba noo tarweydeeda lacagtii idinna soo celiya oo halka lagu socdo oo halka marka waxaynu u baahanay caqligu inuu shaqeeyo dadka dhaq aqoonta waa la jeclaysiiyaa dawladnimadu waa inay dad dhalinyarada aqoonta jeclaysiisaa oo dhalinyarada halabuur loo sameeya oo haddii ay xukuumaddu shaqa abuur samayn kari weydo ku fashilantay warbalhaatan tobanka arday ee top ee wax weeyaan ee scholarshipka ah ee ugu sareeya jaamacadee honoriska ah ee kuliyad kasta bal honorkeeda bal ha qaadato oo wasiirka caafimaadku markuu tagay haydaa warin honorka caafimaadku mee anaa qaatay oo wasiirka wax beer u hatago mee inaki agriculturka honorki mee anaa qaatay iyada laftood motivation bay u noqonaysaayo arday kasta wuxuu ku fikiraya war bal hadii shaqo bal abuur waayo oo bal haatan honorku ku dadaal halkaasay bay ka dhowdeeyeen marka xukuumad waxaan ugu baaqaynaa ha ka soo cadeyso dhalinyarada sanduuqooda fashilka dul hoganaya hal sheego de lacagta hadii la sheegi waayo anigu wuxuu maanu qaadanayaa lacag la wursanayo kampaynka la doonayo doorashada madaxtooyada in xisbiyada mucaaradka lagula tartamo bay noqonaysaa waa tiisha la dhacday abaaraho kulun bay noqonaysaa marka waxaan leeyahay xukuumaddu ha noo soo jawaabto oo ha sheegto lacagta 4 milyan iyo 700,000 dollar farqiga intaa u dhacay lacagtaas halkay tagtay ha la sheego adduunaha 1.5 la isweydiiyaa la dhahdaa dhif halkeebuu galay inagana lacag malaayiin doolar in la yidhaahdo la iska aamuso socon mayso waan kula xisaabtamaynaa kana hari mayno iyagaana jawaab cad ka rabna awl cadami iyo gacayro CBA. واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لباتن بعد كوش بنكرتها